kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee universal t v xilligan oo kale. toddobaadkan waxaa noogu martiya xogayaha guud ee xisbiga kulmiye xasan siciid yuusuf, isla markaana ahaa saxufiyiintii rog cadaadiga ahaa. Wa hagaag xasan, bal waxaa aad nooga warantaa guud ahaan xaaladda dalka? wallaahi faysal, dorta xaalada dalka way wada joognaa. dalka marka neegna xaaladiisu way fiican tahay run ahaantii. dhinaca amniga marka la eego, dhinaca horumarka developmentka marka la eego, xagga siyaasadda marka la eego, arrimaha runtii way fiican yihiin. dowlad cusub baa dhalatay oo dowladda cusub xisbiga kulmiye oo bedeshay dowladdii hore xisbiga kulmiye, iyaduna markaa ballanqaadyo fara badan oo ay samaysay bay hadda iminka ku taagan tahay dariiqeedii. development badan baa hadda la hayaa. waad yaarko imika waxaan ka soo baxnay shirka caalamiga ah ee somalilan 7-8 sannadood, wixii horumar iyo development ay gaadhay iyo wixii challenges ahe marta ka hor yimid lagu qiimeynaya bay hadda kasoo baxnay. marka waxaan oran karaa runahaantii way meel fiican bay marisaa. xasan, waxaan jeclaan lahaa bal backgroundkaaga horta inaad ugu horeyn aad na siiso. horta faysal, intaan weyn wada joogno, horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1964. waxaan wax ku bartay waxbarashadayda hoose Hargeysa, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. waxbarashada sare waxaan qaatay 2 takhasus baan iyagana leeyahay. political science waan bartay, ama culunta siyaasadda ayaan iyadana bachelor ku qaatay. waxaa kaloo markii dambe aan qaatay saxaafadda oo iyadana aan bachelor journalism ku qaatay. waxaan markaa suxufi waan ahaa muddo 20 sannadood iyo googo ah ayaan ahaa. tafatiraha wargeyska jamhuuriya ayaan ahaa, aasaasayaashii xisbiga waxay wargeyska jamhuuriya ayaan ka mid ahaa. waxaan ahaa raggii adiga anigu waa inda wada joognay, soo baxayay. waxaan ka mid noqday markii dambe iyagana, waxaan xagga human rightska waan kasoo shaqeeyey. waxaan ka mid noqday somaliland council sare ee ururada civil society somaliland. waxaan ka mid noqday ururka caalamiga ah ee international journalist association. waxaan ka mid noqday african literist journalism ayaan xubin ka noqday. waxaan ka mid noqday ururka saxufiyiinta aan xuduud lahayn caalamiga ahbaan ka mid noqday. wallahi maasha allah, xasan aad baan kaaga dhareysanay. waliba raggii saxaafadda usoo maray halgankii aad kaa xiliya ee adkayd wahagaag, bal haddaynu isku qiyaasno saxaafaddii waagii hore iyo saxaafadda maanta, maxaad bal sideed isugu qiyaasi lahayd? wallaahi horta saxaafadda somaliland dee halkan kasoo qaadno waad garanaysaa faysal, 1990-kii iyadoo burbur ah intay soo gaarsiinay siay soo socotay. si markaan eego development badan oo horumar weyn bay samaysay saxaafadda somaliland, waayo berigaloda dee waxaynu haynin waxa saxaafadda qoran ama wargeysyo yaryar oo bolotiino yar ah. laakiin imika dee saxaafadda way iska balaartay, ilaa dee telefishinada cidda ka batay maganasaa. dee waxaa jiray dee markaa social media baa jiray, electronic media baa imika kale iyaguna soo baxay. wargeysyada iyagu laftoodiio dee wargeysyada casriyah oo madbacado wanaagsan lagu daabacay. marka dhinacyadaa eegto waxa weyaan development farabadan bay samaysay. laakiin faysal, waxaad moodaa nooceenu shaqayn jirnay ama developmentkii laga rabay ee dhinaca ragga ama dadka ka shaqaynaya saxaafadda, inay horumar badan ama aqoon fara badan oo aan laga samaynin. dee raggeenu waaweynaa adiga iyo aniga ka mid ahaydna, dee adiga iyo dhowr kulmo ama madax kaga sii hare, nin walba dee intu ka danaystay buu markuu ayay hawl kale ay qabteen dhalinyaradii caruurta ahayd ee loo rabay in lasoo barbaariye. wahagaag, adigu saxaafadda waad soo martay oo halgan fiicanna waad usoo martay, iminkana siyaasi baatay. waad ogtahay xilliyo badan ood saxufi ahayd siyaasadda ilaa xadhig fara badan, ilaa waxyaabo badan oo kaa soo maray oo dib ugu noqon mayno. bal hadda xilligan waxaad qiyaastaa maantood siyaasi noqotay, saxaafaddii saxufina aad ahayd, bal siyaasiga iyo saxaafaddu had iyo jeer way iska soo horjeedaanoo saxufiguna wuxuu ilaalinayaa waa dhog wojo, dee wuxuu ilaalinayaa baankii ninka siyaasigiina, dee waana isaguna xagga kale u jeeda. markaa bal hadda labadaa ku dhowda isku qiyaas. faysal, horta markii aan saxaafadda markii aan anugu ahaa saxufiga ahaa,
وحفرت سجود قفلتا وحلوما عاوية جود بسبلين وحل قيمين يا وحي وكو حضلي أما دو حلوس وأيضاً يو مركز دجنين دجنين أفاد دجنين قرار جناحد العقيد يمت مجرس التملة حلك تشوتشين حلك قادس إلا يو دعوة كوريد مركز دروت وين تسوي الحيسة مركز حوالي حلك ولا قاعد كرا مركز حلك ولا قاعدو طبعا دو حوالي وحل قاعد سحري حلك قادس تيسة جراح الحمر فلسطو waa weydiin haddii xawayaan labadii gudoomiye ku xigeenay xisbiga Allahu naxariiste Cabdiraxmaan Talyeenle iyo xildhibaan waabeeye waxa xilka laga qaaday kala dhexmo falsa markaas laakiin waxa xilgeeliya marka xilka laga qaado gooha kuwanka soo socda golaha dhexe ayaa la geeyay halkaas golaha dhexe markaa ay ku xaalay xilka qaadistoodii marka ma aha sharci lama oran karo sharci darro marka nidaamkii procedure-ka xeerka xisbiga ayuu ba jaamac la mariyay way xasan ee saaxiib ah haydeen in jaamac yaadu waxa kamid ahayna ragii meesha uu soo halkabay muxuu tabayay wallahi jaamac dhis waa ruu saaxiib aan ahayn laakiin anigu wuxuu tabayay digi jaamac haade ma garanayo waxa dhacday nin baa waxa la yiri nin ay saaxiib ahaayeen ayaa la dilay horta boqti tabadeedna arrimihiisii buu deedna u garan waayo islaantiisii buu habeenkii naayaa he nani kii waxa lagu dilay nani kii waxa lagu sameeyay taati ee naga dawa bixisa marka aan waxaan u malaynayaa jaamac bixis uu baa u geystay waxaan saaxiibkayay laakiin waan ka xumahay furaantii waa nin soo shaqeeyay oo halna saaxiib ahayna waa kowdu marka waxa weeyaan siyaasadu muusu soo bari la soo shaqeeyay muusu wax soo taray ma ahaa dambi haddii dad gasho waa lagu qaadayaa hadii demokraasi laakiin kan xisbiga ka mid yahay xilkii iyo xulwada golbaar waxa laga hadlaa kuwa xisbigi barina uu soo noqon karaa golaha dhexe waa loo dooran karaa mid ka weyn baa loo dooran karaa imakana marajo xumo hawlaha iyagu anaga iyo jaamac iyo xisbiga iyaga iyo xukuumadda iyadii anaga dadna way dhameystirnaa hawlaha iyaga jaamacna wixii de kale arimiisa waa waay xasan guud ahaan markaynu soo eegno xisbiyada Soomaaliland saddexda xisbi ee qaran guud ahaan ba waxa laga dareemayaa kiina qulmahay in gudoomiyayaashu amba ayagu awoodda u badan leeyihiin oo hadii ay qof mitalan xasan raayigiisa amba oo xisbiga isagoo kuba gafinba hadii loo arko isagoo in meesha laga tuurayo raayiga maxaad ka qabtaa bal xisbiyada aan ismaha xisbiyada ee shuruucda horta deen iyo waxaanu horta xisbiyada kale ka boorabi kara xisbigiina xisbiga kale waa iyaguna de xeer bay leeyihiin somad garan mar badan oo siyaasadda dee baartay dee isku sheego xil laga qaado wax la eriyay waxba la dawo jireen laakiin waxa weeye mar walba waxa jira dastuur buu leeyahay xisbiga waana xisbi dee waa nidaam dimuqraadiya xisbigeedu dastuur buu leeyahay hannaan dimuqraadiya buu xisbiga kulbiye leeyahay doodaha iyo uu leeyahay dhexdiisa dad lagu dagaalamaa dhexdiisa dadna tartan ku dhex maraa dhexdiisu khilaafaad badan ka yimaada waa la jaafad garayaa 110 baarqa baa dadna ku dhex jira waxa la isku kala reebo ee lagu xeyana waxa weeyaan waa dastuurka iyo nidaamka xisbiga uu leeyahay nidaamka sharciiga cidii markaa ku qanci weydaana way ka baxdaa way wadada cabta cidii kale way shaqaysaa marka xisbigaygu anagu kulli xisbi nin leeyahay maaha in waxaaga xasan adigoo kale aan kula kaftamay waxa la leeyahay xasan markii uu khilaafku uu ka dhacay wuxuu ka raacay muuse laba gudoomiye ahaa uu ka raacay soo garabaysid arrinta balka warrayada horta waa fiican oo ku farxday horta su-aasha inaad weydiiso waa wixii jaamac shabeel maalintii uu aniga lahaa xasan aan u hadlayay uu lahaa xasan oo buqnahaad goysay muuse aniguna dushaan ku sitay soomaad garan laakiin soo way jiray inaad ka baxdo maya maya waxaan ka baxay ma jiro waxa weeye horta aniga iyo muuse iyo xisbigu waxa weeye anigu soo xanahay rag horena u ahayn imakana aan nahay ragga siyaasadda ugu dhow ee wada shaqayntan loleh way jirtay berigii golaha dhex jiro oon aadna loola dagaalamayay ayaa muuse 29 cishaa khilaaf ayaan cadhokeyla kala maqleen arrintan isku khilaafnayna may ahayn anigu danaan leeyahay iyo dan kale ee dan xisbigayagaabu ahaa waxaan ugu dhacday berigii ururadii doorashada golaha deegaanka dhacay ma garanaysa ayaa dhammaantood waxaan la galay heshiisyo kuwii dhacay waxaa ka mid ah ururkii xaqsuur la odhan jiray waxaa ka mid ah ururkii rais la odhan jiray ururkii dalsan la odhan jiray ururkii damal la odhan jiray ururkii la odhan jiray jamhuuriga ururkii iyo ururo kale
تبدأ الرأس مركي أنا نقول لك الله يشيسيه إن كسب بيران حسب كل بيه قرار حبنا لقسيه بدي قفلنا حبنا لقسيه أيها تبدأنا خلوه ينمرك أنا كسب هرتشيني حكومة دي إسلا حكومة دي حسب قوم كتير صناعية دي كل بيه جروب كسب جروب دي حس جروب لا قرار لون شيء بيجي تبدأنا بحدي أهل أبرر معها يا أزوج أيها واحد سوتشي ديو لي هكبر كان ورخلاص هدي كل بيه كسب بيران كل هو ذا الحيو حاس، أعتقدنا إذا جرى دور الشديد لو ترتبي بشرحنا الحسب له، إن الموسى بحراء دهنا، طبعا ذاتنا يدوانا لقى أود بده يقول هو سفر الحدود، يدوا جروب كي يجمع موسى، دموس جروب واحد قال موسى يا قاضي دهقاك حسب مركها كي تشوفتي، يدوانا لقى مركها أود بده هي حاجة بدي فلنتها، أي واحد عيو حال سوي شديد قال وإن لا ترتبه لما نشيسي لرجع يعني، ده مكان صعب رجع ورجع tabadeedna aan marka muusa ku wari muus gudoomiye heshiisada iyo maxamed kaahin iyo dirigii hoggaankii marka joogay inaanta heshiisada doow sharci la galay oo roo dadkana waxa weeyaan soo durteen doow sharci iyo inaga ino foodiyaan waxa waynaan ogaan in inta la yeeyay in la xayo muus dadna wuxuu yiri ar xogay wax sax taa jeegsa laakiin وكاوي أركسنا هاي مش هو اللي نجيب بديها طب إنه والله نجوا ينقرينا يا مكون كوكس بنا إنه إنه مكاتي إنه هايو أنت تو قديلك نجوا أود ملي فوت قال نجوا بدينا يا مكوا إنه نسيك هاي أنت والله استفرعنا يا أنا جانا مكاتي سيجار إيتو الله وركلوا لتشو مكانا سحصار وانكذية وحكومة السلايين و تایخه داشتی، و تو بده چیز کی سمت بگر سانگو ها حمیتی ده حیرت میشن به هیسی، و اون که دیگه هرکن تاگن، حدیه چیز که دل بپرنا ارک سالی شکست تری، حکوری عربوسه، تی حدی و حاس و راب حسانی حتا، مگه ده و اگنه، و رفه و آفر کمی دیگه دگان کموس کسی چیه دو، می دونه حد دگان که بگر سادی و کسی چیه دی سیلای من حد که هی بکسی چیه دو. midno waxa deegaanka ka soo jeedo aanu uma baba dhigi karo xaqsoore haade oo niyo aan xaqsoor baan deeyo raacayaayo aan waxa halkaas aan raacday ayaan raacayaa tabeedna aduu markaas 29 noo anigu si uma raaci karo isku siyaasadna ma aanan ahayn gruubkii deegaan joogay naga soo jeeday wiilgeen isbana keenin ma raaci karo anuu muuse iyo maxamed kaahin iyo siilaaye iyo waxaan ka kaadirkii ay ku soo barbariyeen siyaasadda ma kala tiri karno marka dadad markii dambe only 29 days ban wuxuu ayaa hay dad markii dambe the house is one of my son one of my chaashabeel gan xagu joogay marka sida cilmi koonkooda iyo guud ahaan noogu siyaasadda hayn siyaasadda qotada leh aanu isku aanu gurubkayga ahana kuma jirinba ee waxa xasan ee maadaama aad halgan ka dheer soo gaashay ee dad badalo imkay na daawanaya يعني وحي ليه حسن حقي يقولوا لي ما الله ما هيو وح يعني ويجي سؤاله يعني حفيز كاجي راو بعد الله تفر له يعني حاله وودي وين ما له تاد تريه هو هذا سؤال فعلا لكن هل كان هيا الحسب وهي متكسر متكوي ما بشرو أنا وحنا حقي يقول ذا حسبه وحويان حزب حقيقة جوز حزب أمريكا أنا هاي حكومة طنا وحزب جي كل بيك نعات وسير هذا الدورتي حكومة الدورتي هي أدي هذا الدورتي حزب برنامج بولها برنامج كحزب جا يبلا قاعدة حزب جا فلين تودي يكو دبجل كود حكومة تا يكو إلال تود بقى نك أقابل سمعنا وسير هذا أنا هو أرض الله هم موسى أدو وسير كتير حفيز يربع تروح لنتاي وتبغى تمر كلا إيجا استركتشر كحزب جا iyo haday xogey guus xil isha ana ka sareeyo wasiir aniga hoos ibaada ana ku kontrolo wasiir walba wasiir kastaaba barnaamijka xisbiga ka beera hadduu yahay ka biya hadduu yahay ka xoolaha hadduu yahay ka arrimaha bulshada hadduu yahay anything barnaamijka uu ka ahaa xisbiga inuu fuliyo maxaad fulisaa marka ninkayga hadii imika wasiir loo magacaabo waxa weeye hoos baa lagu casiliyay baa ka dhigan tahay ما هاي يمكن عسلين ما لقيا بع يعني حرك بدن هو مثلا حس بقى هاي وشبيل كم دي هاي وثقل كي ولا قدر تريحي ما لقيا بعد قلنا يعني هالكي شبيل ومرابك لا إناد مرتاح
afrika ama horn of africa oo kala ah iyo afrikada kale laftoodaba wax ka soo qayb galay dowlad badan oo yurba wax ka soo qayb galay beesha caalamka iyo wax ka soo qayb galay researchers fara badan aqoon yahaan ah jaamacado fara badan institutions fara badan wax qiimeeya rag badan professorisa rag badan oo caalamiya rag badan oo daneeya arrimaha Somaliland marka waxa weeyaan ilaa boqol iyo abalo boqol in ka badan oo ajanabi ayaa isugu yimid marka dabada laba cishan uu soconaya runtii waxaan ku tali jirnaa inuu ambaqaad fiican inoo noqon iyo waagaag xasan xisbiyadan labada xisbi mucaarad iyo xisbi xaakimku dhowaan arrimihii doorashooyinka ayay ka wada hadlayeen dabeeto arrintaas way soo xirantay weliba waxaa la leeyahay xaggeena ayaa ahayd inay talaasul samaysaan oo siday mucaaradku sheegayaan dabeeto idinka ayaa dowladdu waa tii transfeli markaad wax talaasula mayd muujin arrintaa bal ka waran arrin fiican weeye anu waxaan ka mid ahay guddiga wadaxaajoodka saddexda xisbi qaran ayaan xisbiga kulmiyagu jiraa xusb kulmiye wax tanaasa wax laysku haya waxa waa sharciyad doorashadii inaan hanaanka doorashada qabanno markii ugu horeysay waxay ahayd xisbiga wadani ayaa wuxuu soo jeediyey uu yirsagmayay guddiga doorashooyinka hadda wax wada shaqeyna la yeelan mayno oo iyagu markaa leeyihiin doorashadii ayaa cadaalad u dhicin la galay doorashadii bay deedda khalaad badan sameeyeen marka waa in la kala diro marka waxa nidaam sharci oo ugu kala diraan ma jiro waxa ay doorashada waxay qabtay waliba aanu waxaan aaminsanahay xisbiga kubeen doorashadii ay qabteen inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanaa wax dembiya oo inaanay samaynin waa la tixgelinaya waa la dhegeystay xisbiga wadani waxay cabashaa waa runtii waa la dhegeysanaya laakiin imaanaan arkin annaga cabashadooda ama eedeymaha ay soo jeedinaya inay yihiin eedeymo lagu kala diraya taa waxaan soo dhaweynay markaa war doorasho xil bayn ballan qaaday in xilligaa ay qabsoonto brosaskii doorashada lagu jiraa annaga way naga go-an tahay haddaan nahay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisaba inaan brosaskii aan dhammaystirno markaa stan lix bilood toddoba bilood oo cayid xanibaad dhigeen markii dambe waxaan soo jeediyo la yidhi faysal calwaraabe odayga oo runtii ah deni odayahoo ka mid ah rugcadaaga siyaasaddii somaliland odayad iyo arrimaha somaliland ka soo qayb galay xisbiga cinda guddoomiye ka ah wuxuu yidhi markaa bal anagaa dhexdhexaadin idingelina wadahadaladii baan dibal dibu furaynaa waynu eegaynaa faysal markaa wuxuu keenay wuxuu waxaan doonaa in laba xubnood oo ay mucaaradku leeyihiin lagu daro komishka doorashooyinka dabadeetana anagu waxaan markaa diidaynaa ma jireen taalifteedu waxa weeyaan dee brosiisha bay leedahay hanaan baa loo maraa cidbaa soo jeedisa waxay gaadhaa baarlamanka markii xukuumadda somaliland imika ay gudbisay nidaamkii sharciga doorashada oo laysku dirayay doorashada golaha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka madaxweynuhu wuxuu u bandhigay cid kasta oo ah stakeholderiska ama daneeyayaasha arrimaha doorashada somaliland xeerkaa loo gudbinayay baarlamaanka la ansixinayo in contributionkeeda cid walba ay kusoo dirto labada xisbi mucaarid uu u diray maxay ahayd academiga wuu diray ururada bulshada wuu diray contributionkooda cid walba way keentay wuu diiday xisbiga wadani inuu xeerkaa la samaynayo oo waxaanu ku doodayay uu doonayaaba dee qayb ka tahay inuusoosotay waxba kuma soo dirtay xeerkaa u cid way kusoo dirsatay waxeedii laakiin may odhanin labada xisbood imikala leeyahay de ha lagu daro kumay soo dirin proposalkooda lagu kordhiyo nimankan wadani layaana waxba kumay soo darin xeerkii waa la dhammaystiray waa la gudbiyo baarlamaanka hor yaa lagu ka doodayaa way bannaan tahay ucud ama wadani ama cid kastaaba inay markaa iyadu dabeedna intay ergeyso proposal tiraado waxaanu doonaynaa oo in u gudbiso baarlamaanka u soo jeediso ama xubnay de ku leeyihin baarlamaanka dhexdiisa ay u gudbiyaan oo la yidhaahdo deedna labada xubnaha lagu daro xubno kama qabo xisbiga kulmiye laakiin dee waxa weeyaan madaxweynuhu wuu gudbiyey kowdi markaa laakiin waxaa hortaagan kulmiye iyo waxa ma waa waxyaaha dadka lagu majaraababinayo kulmiye kuma dari kara laba xubnood dee bahasha waaye xasan suxufi baa tahay bariga africana dimuqraadiyadda maanta ka hirgashay inakuna waxaynu ahayn aabihii dimuqraadiyaddaba intaa ka horeysa oo hareerihiinu marka la eego dalalka africa
مثلا وحن لهاي هرمود بين كهين مركا سامين انتلت بو أي كوسا بين يا إنترناشنال كوميونيتي كامو بشار عالم كا هدي اسم رواجاسي وسي صعوده يعني أنا ما فلي إنه اسم رواجاسي صعنتوه ويو إنه رقم إلا إن هاي حساب تيسة هروة للسوق بتشري إلا دولة عقال إلا دولة خيال إلا تيسيرانيو إلا تينن وحوي مرربا كل تشانسز كويس كتشرين كومبتيشن احساب ترويس كتشريسي وحويان تبتنا وادر الله حضلاهم اما كذا لفتيل ما يحرمين وضع هذاك احساب ما يحرمين ولي بوحان اهدي هذا مو هذا نقيا فاللي جاي قدام بي اللي هو كذا حسب وطن وانا اصلا قاعد انا انا حرمين لا يروكو لكن دي برهرتها دي ريسوس هون نقضوا تبدا احلمها بالمرتبه اللي تكون نقضوا سوى اكسن او اضينيما او دقيناشا او عام بوق لاحين اي يقولوا يعني اوكي اي دي بس كسر نقولوا هل كاسه انه انه غير شوي ساي مو نجا حلمين فايس فرو فايسلنا واضي واضي حسابته ما في رايو انه يشتغل عرك اسكو تريه فايسل فايسل ايام كم قلنا شد بلدي وها كولي وهاك ادي ادي يوم حتسيي واي هي ادي ادي يوم حتسيي ان تطبعت كان يو برنامج كان ملحسك سياسيك انتاسي ايام كسو كوبنا واي حسن صحفي بو حوالين ان مددير ان سؤال بدنا عنو ان ويدين لهين وقت غايا نغ سو غاري ادي ادي يوم حتسيي كاس وها وها خوغيه بودا حسبغا كلمي حسن سعيد يوسف ادي ادي يوم حتسيي ثانك يو ادي يوم